arrimaha magaalada ay ku gaarkatay waxa weeyaan inaan ahayn aan ka socon hawlihii magaalooyinka lagu yaqaanay lahaa ganacsi iyo wax soo saar warshado iyo baa mushteri iyo kreata balse wax soo saar aad u balaaran oo beereed ayaa isaguna ka muuqda oo beeruhu magaalada aad buu uga fogaa beerleyda magaalada waxa ka mid ah Nadir Umar oo halkaan aan beerteeda iminka ku soo booqday yadaayaan ka wareysan doonaa bal wax soo saarka beeraha ee magaalada Ceergaabo fursadaha ay leeyihiin iyo walibana caqabadaha ku gedaaman Nadir aad igoo soo dhawaanaya beertaadi ayaan halkan maanta kugu soo booqanay aad baad u mahadsantahay inaad naqaabishid bal beertaadan marka hore nooga bilowado aad baan idin salaamayaa dhammaantiin aad baan idin soo dhoweynayaa waxay ahayd maadkan oo timaadeen oo naga soo booqateen beeraha iyaga magaalada Ceergaabo haddaan idin sheego beeraha iyagu waxa jirta beero magaalada dhexdeeda iyo magaalada dusheeda beeraha beeraha magaalada dhexdeeda ahi waxay soo saaraan waxyaabaha daily life ka ah loo baahan yahay mar walba sida tamaandhada boosasha baradhada kamsarada basbaaska kaarootka wax alaali wixii maalinta loo baahan yahay salada waxa laga iibsadaa beeraha magaalada rumaantii baa ku taala liintii baa ku taala farsoobi baa ku yaala iyaguna dheeraada marka wax soo saarkeedu aad buu fiican beeraha biyaha la waliba inkastoo beeraha iyaga townshipka la yiraahday magaalada intooda badan aanay biyo lahayn marka intii biyaha lahi wax soo saarkeeda waxa intifaacsada magaalada ma ku filan yihiin marka magaalada wax soo saarkeedu ma ku filan yihiin magaalada aad iyo aad buu ku filan yahay magaalada waxay u baahan yihiin iminka inay dabada geeyaan suuqii buu baahan yahay magaalada aad bay isugu filan tahay iyadoo ay ku filan yihiin lacag fiican lama siisto because beerihii Ceergaabo way badan yihiin qudradda waxay soo saarayna way badan yihiin marka dhaqaalihii hoos buu dhacayaa wuu yaraanayaa marka dadkii beeralayda ahaa ee shaqada geliyay ee biyaha geliyay ee tacabka geliyay waxay u baahan yihiin garanaysaa inay suuq helaan marka suuq la'aan baa haysa laakiin Ceergaabo iyo eryadeeda aad iyo aad bay ugu filan yihiin guud ahaan xagga caqabadaha si wax soo saarka loo sii kordhiyo aad si aad ula tartantid suuqyadii kale aad u gaadhid waxa loo baahan yahay wax soo saarku aad u bato ka waran wax soo saarkiinu ma ku filan yihiin aad gaadhaan tusaale ahaan Burco kale Hargeysa oo kale usii talowdaan aad kafaysaan Itoobiya laga maarno haa wuu ku filan yahay waa haddii aanu helo waxyaabaha naga yara maqan oo ah biyaha beeruhu iminka townshipka markaanu jirnay 24 beerood ayaa ku yaala 24-ka 10 kama badna wax biyo haysta oo wax soo saari kara inta kale waa wada bilaa biyo qudradda waxa soo saara waa biyaha markay haddii aanu biyo helo waan geyn karnaa intayadan hadda xataa beerta ayaa ay ku filan tahay inay geyso Burco waan geynaa xataa beerahayaga waxa looga qaadaa baran baa looga qaadaa waa noogu dhow ayaan geynaa suuqeyn geynaa qudradayada beerta ka baxda marka haddii aanu heli lahayn deeta kulayn kale oo ah sida maarta cayaanka oo naga cuno xoyn dhirta waxii dili lahaa sida biyaha oo kale sida maxay ahayd horumarinta sida wax loo beerto oo kale anigu professional ma nihin taqaana marka hadii goor waxaan keensanaa qof beerta ka shaqeeya waxaan u baahanahay marka taas waa baahidayadii beerahaaneed waxaan u baahanahay cid maxay aqoonta naga korisa aqoonta beeraha ayaan u baahanahay dad wasaaradda iyo haddii hay'adba tahay iminka inta Italka iyaga ah waxaan u maleynayaa inaan maxay ahayd aan wax badan soo saarno iskuna filannahay Ceergaabo ahaan laakiin uma baahan Ceergaabo kaliya inaan ku ekaano aan u baahanahay suuqeyn ilaa Burco ilaa Hargeysa ilaa Koonfur baa inaan geyno haddii oo ay kaabishka iyo baradhada ay Ceergaabo aad ugu fiican tahay kaabishka iyo baradhada barigii hore waa la geyn jiray Koonfur baa la geyn jiray marka waan soo saari lahayn haddaan helo suuq laakiin iminka intaan soo saarna waxay ka fiisaa magaalada si loo sii horumariyo wax soo saarka degmada beeraha bishii Juun ayaa beeraleydu ay isugu timi magaalada oo ay aasaastay iskaashatada beeraleyda ee magaalada Ceergaabo waxaa ka tirsan Maxamed Muuse oo sidoo kale ah macallin iyo maamule dugsi Maxamed adoo kusoo dhawaanaya bal marka hore nooga waran iskaashatadan iyo sababta aad u aasaasteen iyo waxaad ka rajaynaysaan inaad ka heshaan aad iyo aad baad mahadsantiin ugu horeyn nagu soo booqateen si aad wax uga ogaataan run ahaantii beeraha iyo iskaashatada sida loo abuuray markaan aragnay run ahaantii inaan shaqsi quri aan waxba qabsan karin ayaan isugu yeernay adigu 24 beerood maxay dhahday si ay u sameystaan wax soo saarkooda u kordhiyaan waxa kamid ah maxay dhahday iskaashatada Natra waxa kamid ah maxay Cabdiraxmaan Dawaare waxa kamid ah maxay dhahday Axmed Nuur waxa kamid ah adu dad fara badan baa kamid ah run ahaantii
si ay hawshaasi noogu hirgasho shirar badan baan qabannay shirarka markaanu qabannay waxaanu niri aynu hadaba cid inaga caawisa oo waxaanu u kordhisa aynu doonano runaanti waxaanu qabannay keer baan u tagnay kanaleed baan u tagnay maxaa sabti jirana maxaa inaga la joogo yahay baan u tagnay runaanti waxaanu u kordhiyay fikrad farabadan iyaguna oo waxaan u rusaneeyay xogogaad xog u rusi farabadan taasina waxay naga caawisay inaan ku dhirino inaan iskaashatadii sii wadno inkastaan weli noo dhaqaaqin asay soo qorsheeyay inuu jirnaa iskaashadaas waxaan ugu talagalnay inaan beeraha isu keenno inaan mar wada beerno cidii dhaqaale u baahan maxaan raan iska urno siino cidii aanu kicin karno aan soo kicino cidii aqoon u baahan aanu aqoon ku kordhino waxa soo dhan baan magaseeyay runaanti waa buurna iskaashada.